أبها إيه هويدو وإنا إسكو منهج كيين إسكو أركتي وإنا كيين المهو ده سيدا يقب عن الهايين لبعطة ده إنا غينا هاي ستاوحي تاي أبها إيه هويدو مباوضة الشدان لغان حمد الصومالي ده نواحا كامدا نين يقب دي حايدا دين عليا نبطونا ماه مميلان عليا نبطونا لغاهين بوح لغو كورين كرايا دوات وحايا هيد أصل إن أبها إيه هويدو أيهين كووكا وضة الشدان مستقبل كالمهو ده وحن نقنية تسالة وغف ضدبان دين سينية مثلا أبا مركو جوغاها دو يرادو ويلك gacanta midig wax ku cun oo xagga ku xigta ka cun oo markuu maqan yahay hooyo intay raashinka soo qaaday u dhigto oo bilixda ku cuno oo aanay iyadu ka celin muxuu dareemayaa ilmuhu wuxuu dareemayaa in oday wax maqiyay waa yeeshaygu haddu xun yahay hooyo aad joojin lahayd yana maadaama hooyo horteed ku sameynayo aanay ka joojinaynin wuxuu dareemayaa in aabba uu cadaadinay waxa la mid ah midalan xuma haduu sameynayo hooyo istiraahda ka celi oo abuu tawxiisay wuxuu dareemayaa waxan in aanay xumayn ee hooyeyna ku yaraa adagtay idan waxay leenahay aabaha iyo hooyadu qaabka ay wax u tarbiyeenayaan intaanay wax dhalin waa inay ka tashadaan waa inay ka heshiiyaan waa inay isku aragti ku yihiin waxa uu aabba u diiday intuu guriga joogo hooyana waa inay diidaa waxay hooyo diidaa aabbana waa inuu diidaa waa inuu yahay aabahan iyo hooyadani kuwa dhanqura wax ka wada arkaya si ilmaha kan uu si sax ah ugu kobco haddii kale ilmihii wuxuu noqonayaa muhalhal mudabdab qof marna wixii moodaya sax marna moodaya inuu qaldanyay sidaa daraaddeed baan waxaan leenahay aabbaha iyo hooyadu in badan waa inay wada tashadaan in badan waa inay wada hadlaan in badan mustaqbalka dadkan ay dhalayaan waa inay ka fikiraan ma aha inay u wada noolaadaan una wax dhalaan waxaan la dhalayaa haddaan wax wax anfacaya noqonaynin dhibaatadiisu leeyahy sidaa daraaddeed waxaan idinku celinayaa leeyahy ilmaha waxa lagu celceliyay hal la dareemo maanta inuu qaldami karo biri qaldami karo saada ma qaldami karo laakiin haddii talqiin lagu sameeyo tacwiid oo waxa kan in doora la isticmaalo waxaa la arkaa maskaxdiisa inay degi karto ilmaha kan inay u kobci karo waxa aad dhaqan ahaan u barato marka dambe adigoo aan xataa conscious-ka ahayn baad iska samaynaysa matalan tusaale fudud baan idin siinaya waddannada reer galbeed waxaa jirta qofka waxa la baraa xashiishka inuu meel gaara un ku rido kudaafada wuu qaadaya suuqa adigoo marayaad warqad afka iska marinaysa ama ku duufsanaysa warqaddii lagama yaaba inaad suuqa ku tuurto maantoo dhammaad gacanta ku sidaysa ilaa aad la hesho meel aad ku riday waxaa laga yaaba inaad is-ogeyn intanaad siday oo dhan sababtu waa maxay waxa weeyaan qofkan waxaa lagu tarbiyeeyay inuu meel gaara waxa kan ku rido laakiin innaga tarbiyadda laynaga xumeeyey haweenada soomaaliyeed intay gurigeeda fiiqdo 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 ayay waddada ku qubaysa haddana maxaad kordhisay gurigaagaad kudaafadii ka keentay waddada ku guraysa haddana laakiin haddii waxaan laynagu koobcin lahaa laynagu tarbiyeyn lahaa in badan waxay noqon lahayd waxaynu adhabt garayno marka dambe xataa aynan ka fakerin sidaa daraaddeed waxaan leenahay ilmaha markaas waa inaad isku daydaa waxaan inaad jeclaysiiso inaad ku celceliso inuu waxa kan ku kobco ilaa xad waxaan dareemaya waxaan ku celcelintooda iyo qofka jeclaysiintooda in waalidkii hore in badan kaga fiican yahay dadka dambe soomaalida dambe waayo waxaan ogahay hooyooyinkii hore matalan ilmuhu markuu shay fiican sameeyo si ay ugu dhiiriyaan way u mahadnaqi jireen hooyada marka inankeedu wax u soo qabto waxay ku odhan jirtay hooyo weynow wiil yacaana noqo erayada tan muxuu dareemayaa ilmuhu wuxuu dareemayaa camalkuu qabtay in looga mahadnaqayo wuxuu noqonayaa ilmo dhiiran oo waxa kan sii qabta nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man lam yashkur innaasa lam yashkur illah waa xadiid nabawiya cidda aan dadka u mahadnaqini buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam allana uma mahadnaqdo haddaad rabto ilmahaagu wanaagga markuu sameeyo inuu kusii sugmo waa inaad isku dayda inaad uga mahadnaqdid markuu wax wanaagsan kuu sameeyo inaad uga mahadnaqdid si ilmaha kani waxa kani muntadic ay ugu noqdaan oo maskaxdiisa ay ku qormaan bushaaro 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 haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo dugsiga onlineka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka tarbiyadda awlaada iyo luqadda carabiga haddaba isqoristu waa is socotaa hadan hore ugaad wixii faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda hamogaani dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee daarulhijra